wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Laascanood. Waxaana soo dhaweyntaasi ka qayb qaadanayay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo dadweynaha u tira badan. Wasiirka ayaa markuu soo gaaray magaalada Laascanood, waxaa kelmada soo dhaweynaya halkaasi ka soo jeediyey mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka ka qayb galay soo dhaweyntiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ali Marweyn, mudane wasiir ku soo dhowo gobolka Sool. Gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhaweyntaadii u soo baxeen. Halkan aan taaganahay waa duleedka magaalada Laascanood. Waxaa saakan ugu soo booqday halkan wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Salaban Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaaran la socda. Mudane wasiir, kolley xaaladda abaareed iyo biyola'aanta ka jirta degmada Laascanood iyo deegaamada ku hareeraysan guud ahaan gobolka Soolba waa mid muxuu ahaa aad iyo aad u adag. Wasiirku waa inoo jooga arrimaheenna iyo waxa aynu qabno iyo waxa aynu tabanayno dhan kastaba, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag mashaariiceed, wax badan baynu ka filaynaa oo uu safarkiisa doonoola socdaa. Sidaa darteed kolle waxa weeye qayb kastoo ay u tahay dadweynaha reer Laascanood uu la kulmayaa waa maalin farxad leh, waa maalin khayr qabta, waa maalin raxmaadka Ilaahay inaynu sugayno. Ilaahay waxaad inaga baridaan raxmaad khayr qaba. Aad iyo aad iyo aad baan runtii bogaadinayaa dadweynaha reer Laascanood oo iyo raaxaysmaba dee oo si aad iyo aad u qiimo badan runtii u soo dhaweeyey wasiirka biyaha iyo waftiidii la socotay, taasoo runtii muujinaysa isku duubni, midnimo, bisayl iyo danti oo la fahmay. Wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa dhankiisa ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa oo sheegay inay ku qotanto u kuurgalka xaaladii biyo la'aaneed. Bulsho weynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, uga mahadnaqayaa sida diiran ee kalgacalka leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ixtiraamka leh ee ay noo soo dhaweeyeen. Waxay na tusaysaa in dadka iyaga iyo ummadda aanu ka soo jeednaa iyo constituency-ga aanu ka tirsannahay ay yihiin dad sharaf leh. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaanu degmada Laascanood la gelin doono lacag horudhaca oo aan uga qorshaynay sanduuqa SDF-ta oo gaaraysa $5 milyan. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagta baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascanood biyo ku filan ay ka helayaan. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.